in lacal qalbiga wax ii gala ma laga yaaba oo calaasha digdiga ama bahyar xitaa oo beenbeen xitaa ma gasha maadaama uu horumarkaaga ku xun yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa salaam asxaabtan waalba adduunka ka joogteen waawaawe kalkacnaa kalka cisdawan aan oolne asxaabta qaaliga o dhan waxaana dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa si sharaf le weli baxaa idinka codsanaynaa facebook bagekeena inaad soo saartaan like iyo follow inaad soo dhahdaan haddii reer facebook aad tahay bagekeena saxda waa kana haddii hadda aad daawanaysana meel kale iga daawanaysana bagekan saxda keena waa youtubekana dhanka linki bilow waa kusoo qabanaynaa insha allah muuqaalkeena u gudagalno yes maanta saa ujeediin ama caawsa ujeediin muuqaalka waxaa waaya muuqaalada maalmahan nanaa soo fiirsanaysay muuqaalkan waa ka duwan yahay maanta alxamdulilah ilaahay wuxuu qadaray in garabkayga ee soo fadhiisata ay ka soo muuqato my queen my wife and my everything maasha allah waxaa waa aad iyo aad ugu faraxsanahay marka ugu horeyso after long time waxaan ku leeyahay my queen soo dhowo makrofonka xitaa lagu ahaa no gacanta iska dhaaf asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad salaam asxaabta meel kasta dunka ay ka jeegtiin youtubeka cusoo ilnaqoda maasha allah aad ugu faraxsanahay inaad soo laabtay maasha allah aan xitaa aada ugu faraxsanahay dad badan oo isugaayeen inaan kusoo fadhiisiyo ani aadoo saan isla fadhinayna dadka arkaa mar hore ugu dambeysa soo aan xitaa waa faraxsanaha maanta jacayl jacayl usuu akhaadaa yino aada maxaa seka leedaa saa markaas ag fadhina aada ugu qurux badan tahay yaa wadajirkeenu jecelyihin of course waxaan dhihi karaa wadajirkay jecel yihiin maalmahan sheekada socotay dhan waxaas dhan marka laga imaado dhowr su-aalooda ku weydiinaa are you ready marka hore xoogaa waa niyi jabsaneed hadda see dareemaysaa farxadaan dareema ma ku faraxsan tahay yaa because waxaan haminayay marka fadhiisa hadii lagu dhaho niyadda kaad jabayso soo laaban markii lagu dhahay aaday farxaysaa so asxaabta badan waxay sugooyeen inaad noqotid qof dadaalaya that's why ay ku garab istaageen ha soo laabato ha soo yeesho that's why ay ku dhaheen soo adi marka dadaalkaa ma sii wadi doontaa yaa waa sii wadaya insha allah hamigeyga aan ka gaaro haddii ilaahay karaal noqdo intaa hamigeyga ka gaaraya insha allah haddii aan noolahay hadafkayga waa gaaraya maasha allah marka hore waxaa aaminsaneed in macnaha dadaalka xaggaa bus oo ka socdo dad badan oo waxaa soo baxeen adigu garab taagan oo dadaalka kula jir qofku markuu oo soco ku dhahay naftirkeed hiilo waa mugda qofkaas oo ku hiilinaya uu garab taagan yahay inkastoo oo hiilo iho waxa lahaa kala jirto qofku markuu ku hiilinaya dheedheel ma ahan adduunku waqtilxaarkan la joogo qof ku helinaa ku garab istaagaya hadduusan wax ku siinayn xitaa oo hadalka naftirkiisa dhaqawaa mugta hadalka wanaagsan kugu soo farfardhinayo dadkaas maxaa leedahay run ahaantii horta misdhihi jirin intaanoo dada ku jecel oo maanta ku dhahayaan soo laabo markaan arkay aad iyo aada ugu farxay sababtoo ah haddan dhiirgelina kasii qaaday hadalkiina waxyaalo badan oo maskaxdeeda ku jiro maskaxdeeda ku jiray yani marmar qaar waxaa iska dhaadhacsiin dad qaar waxaa jiraan kuminta qaar darmika kusoo qoraan aad dhihiysid waxaan iska daa mar dambaa soo gelin oo niyad dhankaad jabayso markaa arkayna kadibna dadkii oo qoraalaha dhahaya atriis waa ku haysanaya atriis wen dhiirgelisaa atriisan waayaa haddana waxaa kasii qaaday dhiirgelin waxaas lahaa qof oo hal qof oo kuminta xun kusoo qoray taasoo kun oo qofood aa maanta garabkaaga taagan yacni ha u joojin break ha u qaban hadda kadib qof kumindi xun xitaa kusoo qor muu qabanays maa gabada yaa muu qabanay sababtoo ah dadka intaanana baasitaa miya okay haddaa sheekada si fahma fahma run waaye intaasoo kun oo qof markay garabkaaga taagan yihiin hal ama labo markay wax ku dhahaan haddaa u joojisid waxaa tahay daciif intaasoo kun oo qof ku garab taagan hal qof bas leh haddii sheekadiis oo u xeesay waxaa waa sheekada annana usoo gabagabaysid waxaa waa qaab daro waaye soo daciifaa noqonaysaa soo ayada marka hadda hadalkeeda waxaa ka fahma marka qaar dadka comment iyo khalda ay usoo qori jireen waa kaniyo jibin jireen laakiin hadda marka aragtay intaas qofa comment usoo qoraa inay aada ugu sii farxada maasha allah ani xitaa waa arkay dad aan comment qori jirina xitaa qoreen waxay dhaheen anaga comment qoro shaqadeena ma aha laakiin maanta waa noola baahan yahay ay dhaheen horta aad iyo aad aa umahadsantihin dadkaas ane horta khaasatan inaa gooni idin kugu mahadceliya waaye video kasta adduu waayn waa idin dhaha waa mahadsantihiin fikraddiin saa u dhiibateen hal video oo muuqaalada maalmaha aa soo duuwaayo ka mid ah oo idinka idin mahadcelineen haddaa kasoo bixisaan waxaa
igu amartaana asharat ah masha Allah intaas wanaaga idinka iyo keesateen iyo wanaaga aan idin tusaway labada qof mid ka daawadaha iyo mid kala daawadaha waxa loo baahan yahay wanaag dhankiisa inuu ka wado so baby aan horta qalbigaaga inay jibi majali leemi adiga waxa tahay in qofta maanta oo wax walba asuubina darteed asuubina in lacal qalbiga wax ii galma laga yaaba oo calaashan digdig ama baahir hatta oo bambeh hatta ma kash madam oo marka ku xun yahay gar markay ku xuma waxa jir wax yar badan oo asii sameeyo aan soo bandhigin waxa laga yaabaa hadii aan ka sheekay in aan dhin doontin ornaan ka qof fiican u aha khaladka aan sameeyay mashaallah ya khane wax yar private yah jiro asigana xaaskiis maadaama ahay waxa laga yaabaa inuu dhibaayo waxa aniga dhibaayo sababta haduu idho waxaan ka har waxa wanaagsan in aan ka haro ma aha mid hormarkayga ka hor istaagayo sababta aswixniyada isku jiro iseega aniga wixniyada ku jira ayaa sheegay yaacna ana xubigeyga inuu yahay youtube kan ina maanta magac iyo waxa aan ka shaqaysto in aan ka sameysano hormar aan gaaray ila hormar dad gaarsiin kara asigana wuxuu isleeyahay xaaskaaga waxyaalaha qaar ma u fiicnayn ka joojin asniyadiisa ka soo qaaday ma ahana wax hormarkayga ka istaagayo maysan ahayn markaana saas la jigeeda ayaan anigana aan ku raacay markaa dhahdeen atri socodkeeda rabnaa inaan ogaano kadibna xasdaa maadaama ay shacili ismaan taas oo jaan socomro xasdaa maxkamadda harteeda si istaag aad koora maxkamad liisa jimigta maxkamaddii aad xasidto markaa maasha Allah dadka waxa waa si fiican aan isku bartay dadka waxa waa wallahi idinka horta aan wax idin ku tilmaamo ilaahay amarkiisu waxa idin ku tilmaamo mala waxaan aan dadka waxa is dhigi jiray 50-50 waan iyo dadka marna waa toosan yihiin marna waa qalluucan yihiin is dhigi jiray laakiin inay sheeg kana 50-50 inay ahayn waa ogaaday oo boqolkiiba sagaashan idinka idinka mid ah waxa waaye siraatul mustaqiimkii haya inta kale ma bilow baahan in laga sheekeeyo Masha Allah so idinkana oo jeedin maanta hawa atriisada ya kala ka walosa fashilosa dadka tusosa anima buugise waayilosa dadkan ana waxay arkaan badran dadku waxay ugu yiraan xarfan waxa u diray degnaanta ina tusiyo muusig macaantis she is back atriisada are you happy now dadka hortooda qaaday run hadii ah hadii maanta akhirsadid waxa akhirsadid waa ku qarsadaan are you happy yes I'm happy are you very happy I'm halin happy sidan ba makeup soo marsadeen caawa ayoy makeup ka fiicnaa farxad aan soo marsadeen hadii maanta xitra soo nabtiga naftii si arkay adiga maanta soo kalkiisay bilaayda gas gaftay isku soo dhigtay miliye hendri oo kogaana maasha Allah gaayseen atrisha saadi ka balan qaaday inuu soo galaana youtube keeda keedan waa u soo galaaday waa arki doontiin keegan waa kan aanu wado waa isu fadhiisay waxa arkay ma taqaana oo dhahay atrish cuntayna soo karsa adduunyana soo bisay adiga hadda adima jikada galay cuntada karinay bakjeel kaas bakjeel ani jikoo waxa waa haddii tamaan aqala aniga inta rafaad ka maray aab wax eebe hal mar wax soo karsan la dhahay meesha dadka khasa tii kamaan tan aan hagaajinayso oo nidaamiyays waaya oo waxa tagay jeke jaacmal ah qof saas ah hadii la dhaw wax duugo ku sii dar guriga inuu halaa kaabsaabe halaa tiis daryeela tu kala kan ha ku daro soo markay teed markaa soo saxo adrishada aad ka fadhiisto hamaa waxa iigi daranbo hadaa markii la dhahay ay adrishada anta bebe soo qaaday la maxasuub yaa TV-n bisku daawanaa YouTube ka isku fiirsanaa waxyaal badan ay qorsheysanay inaad soo bandhigto kadib waxaad ilaahay soo bax tur bis maanta isku kala xiyaamay yaa atana ka soo kala ka saata ay weeyaana aad ah hawshishay okay yaa ay khare baas ay u soo kashifine mashaallah guys idinka inaad idinku sii dheeraan mar muhiimada video kana u doono waxaad dareemi kartaan inaad atrisha idin soo fadhiisiyo oo macnaha sida idinka u qanacsan tiina sameeyo mashaallah marka hore waxaan ku qanacsanahay marka aan wax ku qanco markaas aad idinka qancin kara soo aniga wixii waa ku qancay haddana idinka idin qancay inshaallah waxaan jeclahay in sidaan si ka sii fiican inaad isku sii
سكوسي هرنان دون هادو إلهي كرال نخل فمارك مخالك ماشا نوك سوى قو قوين انا أدريسا سوى قو قوين اسمع دام ورهن مخالك مخالك حيك انتان كل مدون مي ما هاسبا حيثك تقينات سيداتي يا نمت قليل